حسن وح أضل هين هم مسن وفرسن كان حميسن يونك وسحرن أدقيسن أوريسن على قبسن أو سيحن يونك وليحن I never listen to them, I just envision through them. Treat them like prison food, I'm running all my missions through them. They thought I had a limit, but then I went and did it. Assalamu alaikum. Maalay wanaagsan, galab wanaagsan, xilliga muuqaalkaana daawanays wanaagsan, xilligay ku tahay wanaagsan, isoona qadna buuxi. Sale, waa aniga walaalkiin Maxamed Buskut. We are back to business. Talka toos noogala socotaana, waa maqaaxideenii Barahay Dhaafin. Barahay Dhaafin! Dib u haween ayaa lagu sameynayaa, dib ayaana loo furay. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe nusaartid gambareelka furur kuma jannaak si aad u noqoto qof ugu horeyn oo daawado. Haddaa horey noola socoto ka mid aheed asaabta hore ugu xirneed Barahay Dhaafinna, waa ku maasantahay in si joogtaankaaga liketii iyo subscribetii iyo commentigii labada isbuuc oo brobleemka aan ku maqneen waa kugu leeyahay deyn way deyn. Hadda soo bixi liketii iyo commentigii adoo saarna ka bixi waa ku maasantahay kuna soo dhawaada maqaaxida Barahay Dhaafin oo dib loo furay. maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoona qadanbo xiiso leh. maadaama Sharma Boy dartiisa nalagu haystay oo nalagu dheganaa heestii Sharma Boy uu soo saaraan annagana ku xumeen iyo madax jibis madax adeeg annagana laga keenay mugdi adeeg aan falcelin ugu bixinayaa heesta Sharma Boy ii keenaan. heestan waa ogaa labo maalin ka horay ahayd, laakiin ku xumeen ayaan uga bixinayaa. ku xumeen dadkii nagu dheganaa ayaan waxaan tusaynaa annaga inaan ahayn dad hoos fiiriya, dad kor soomaaliyaana aysan ku neefla u sarayna, kor u neefsadaynaa anageed ayaan tusaynaa. marka ku xumeen heestan falcelin ugu bixinaynaa. wuuna u qalmaa Sharma Boy 19 bisha la soo geliyay asaga iyo Legend of the Legends, fanaan qaran, fanaan ummadda Soomaaliyeed ku weyn Kenyan. waayo waayo ayaa la heystay qaybta oo Kenyan English waayo. hadday xoogaa ii gimisa alaabta Cimro baan aqaanay, iska dulqaata, noogu tur tareenay ku bilaabo test. Tegno Films qaarada Afrika tareenay ku bilaabatay jawi degan oo ku bilaabatay music DJ Adam ala DJ Adam rabbi Adam la aday gormu naqday oo Adam gor wadaad u haybi gormu naqday maani ya oday kala marna Sharma Boy iyo Kenyan ayaa isla qaaday la wal two legends oo waaweyn wa heesto dhidheel maaha waa la isugu tagay coming soon teeda videodeedana mar hore ayaa banaanka la soo dhigay. okay, hor dhaceeda marna ma daalo dib uma laabto. heesta waa hees dhiirigelin eraya qalbiga taabanaya ama qofkii cadow leh oo dhib loo geystay oo la rabo markaa kor aadaysid cadow markaa yeelatid markaad bulshada saameyn ku yeelatid waay oo rabo inay dhulka kula gooyaan marka lama daal hore baa loo soo la heystaan. okay, waa dhiirigelin. duruufaha ku soo maray ilow hadda inool cusub bilow dhib walba oo ku soo maro ogow dhib walba oo ku soo maro markay guul gaaraysid guul aan guul dare ka horeyn guul maahane guul ay dhib markay gaarayso hadaf aad tiigsanaysa cadow badanaa leedahay dad badanaa yacni ama jab badan marar badana fashilnay hanii jabin horey la u soo cashar ka qaado. okay, weligaa xoriyad ku noolow waa midaas oo kale. midda anaga hadda waxaa la reebay markii channelka labada beriyo nalada dacweyne ay copyright nagu socday hebel ay kan sameeyey afkeena ku shaqey war waxaan dhahay youtube-ka awood aga baxanahay intaa qof hoos imaana weligay qof ma hoos imaanane sababtaa maanta heestan falcelinta ugu bixinaya waxba igama qaadi kartid waa infact ku xumeen camal marka weligaa qof hoos imaan sanki aan u qabsan. okay, adoo wax walba haysto inta duli naqaleed qof hoos imaan leh adoo shiid ah oo xoriyad banaanka islaamiga seexdo lama isku kaashi kaga qayb badan
weligaan xoriyad ku nool xoriyad oo aad dhiigga usoo daatay xoriyad ku nool waxaad doontid samey waxaad ku jeceshahay samey laakiin qof sida dadka qaar la haystayaa loo haysto oo kale weligaa la haystaa naqan okay. beejkaas beejkii waxaa waa shaqo booya bax murtimo waa yuri shamaa eh waxaa soo galaya hadda kaynaan. Kenan od wuxuu leeyahay caadi asaga khaas u eebo I don't listen them bis aan ka fahmaan inta kale heesti waxaan soo xasuustay world cupka laga qaaday ninkaa legend way world cup hees laga qaado aragtigo calankii soomaali uga tagayo waving flag ku soco. Heesta qaybta ingiriis waaweynu ku hadlaya kenan hadaa fahanta adile commenting noogu reeb wuxuu dhahay anay xajab kama fahmin inaan commentiga galo soo akhriy mogi ingiriis cabsicabsi waaweynka ma gaarin anay tabartiima kiyal cimro aqaana how are you I'm fine why are you standing in front of me I want to make conversation with you are you muslim or christian aliska leeday waa wiil walaalka oo iskuulku dhiganay maxamed lala yes I muslim if you are muslim what must you do alaata alcimro aqaana alaata alcimro aqaana ani kan cabsicabsi waay barka intaas waxaa waaye adigle comedy loo soo qoray ingiriiska wuxuu dhooyo xaqiiqatan been midi sheegaa mugtu ani faan ma aqaan maray dhaafin english lagama yaqaan yaa raali aada xoogaa wagigimija lacagta oo cunli jira ingiriiska ma tegi jiraan murtima waayo labadaba isla qaadooyin heesta sida loo duubay ereyada codkood sida iskula keenayaan sida oo laba qofsaan rajeyna isku meel ma joogaan midna waxaa waaye zambi jooga midna waxaa macquul ee wadankiisa meeshu ku nool inuu joogo videoyada lasu soo duduubo oo lasusoo dhexgeli saas iyo ay hadda isla joogaan way soo garab istaagilaan mugta waa say ila tahay marka isla joogaana laba meel lakala duubayna ilaah baa og laakiin say ila tahay islama joogaan colorka editka direct sida loo direct gareeyey legendiska labadan ka hadal malaha annada le ula haystaan ha kufin xogtaada nacab ha ogeysiin muu yidhi haha ma faatay aniga wallahi beenku u sheegaayay sirtaad horta wax best friend lai ma aaminsanin qof walba u sheegan gaar ahaan markuu dhib usoo gaaro gabdho waxaa arkaysaa war familkaa xataa allah ka dhiga ninkaaga ama naagtaada hadaa isku dhacdiin oo u sheegtid olis waa ku wacaynaya le wuxuu doona ahaada qofka waa lagu wacaynaya marka anaada general marka cilada iga timid cidaa u sheegtay male qof dadbon youtuber ay sugaa eh famili dartiisa oo maqana waa imaanaan dhahay ayaa kugu sheekaysanaa infet waxaa markaa xalisatid ulima murtaada wax walba sir ka dhiga okay qof walba ma jeclo hormarkaaga qof walba kuu qoslo saaxiibkaa umalayn ha u seexan yuuna ku siixin ha qusan weliga ha qusan wax walbo hadafka leedahay waa naqan kartaa wax walbo ood adiga jecesha waa samayn kartaa laakiin ha quusan dhib walba markuu ka hor imaado problemba markuu kugu dhaco ha quusan tan kale ha jiifan ha joogsan cadowgaaga yacni dadka commenting wuxuu kugu soo qoro dadka sida copyright ku saaro dadka meel walba kaalaa diro cadowku waxay rabaan wadada ku socotid ma gaari karaan ayaga inay kuniyad jabiyaan oo hadafkaaga dhan ay baabiyaan oo ayagoo kale anaqatay meel fadhiisid hawsha iyo hormarka u tiigsanaysay aad joojisid marka haddii si walba lagu dhigo hore usoco guushaad waa gaariya laakiin haddii adoo guul u socdo dadkan commentingooda hadalkooda iyo cadownimadooda aad ku joojis wuu kaaraya qofkaas inaad joojisuu rabi wuxuu rabaa u samaysay
heestan aniga ahaan hadda si gooni ii taabatay ma fahmi sababtoo ah loodan bilow aragteen waxa nagu dhacay marka aniga kelii ma ahane tiktok hadaad leedahay snapchat hadaad leedahay youtube hadaad leedahay meel walba wax kusoo gudbinaysid dad badanaa ku dhahaya meelashaas ma gaaraysid horumarkaas lagama yaabo inaad gaartid saas lagama yaabo inaad naqatid waxaan waa dhib waxaan waa adag yihin weligaa dhegaysan naftaada aamin waxaa soo gudbinaysid tartiib tartiib wax hal mar hore ka kacay ma jirto waqti sii waa kici doonaan marnaba fiidiyo aa soo duubtaan barnaamijaa samaysay dadka maxay ka aamini doonaan ama dadkaas isjeclaysii niidha gashan adeeda ku faraxsanta adduunka dhan kaasoo horjeedo ha u joojin hor u soco markashan waxaan leenahay ikeynaan laba lejen inta kusoo gogabeyneyna ku xumeena heestan reaction ugu soo bixiya ku xumeen maadaa waqtigeeda heesta markay soo baxday in hore laga soo bixiya wanaagsan mahan ka imaanaan ku xumeynayna adigana ku xumeen like wada saara tusa inaan marnaba cadow loo joojinayn marka insha allah inta kusoo gogoynaa kadib maqaacida toosay u furan tahay toosaan hor soconaysin inta isoo raadisay comment ahaado ama life ahaado ama telefon ahaado aada u maasata waa idin one lof kenaan iyo sharma anoo magacooda ku hadlay maxamed buskut waxa idin leeyahay baraynaafin like haddii aad nagu cusub tahay kusoo dhawow janaalkeena subscribe-na saar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado waa mahadsantahay.